ciidamada tirsanku waxa uu dalka ayaa waxa la geeyay sida il xawaal oo dadka deegaanka xaqiijeen ay gaareen degmada ee maxaasi ee gobolka Hiiraan waxana ciidankaas qorshaha lagu sheegay in ay u socdaan ama dulan ay ku yihiin degmada ama deegaanka oo xal leeyahay oo ka tirsan gobolka Duurduud oo ay ku sugan yihiin xamna ka tirsan ee kooxda Shabaab ee ila kala duwan deegaanka waxay xaqiijinayaan in deegaankaas uu yahay deegaan muhiim ah loo baahan yahay in la soo aadan ciidamada xukunka dalka ee gobolka deegaanka ay u oggolaan ee saraakiisha dastuuriga Soomaaliya kamid ah waxay xaqiijinayaan in ciidankaas deegaanka ay gaareen sumada qorshaha uu yahay in deegaankaas la xoreeyo oo madaxa soo aadan ciidamada dastuuriga Soomaaliya ay gudaha u galaan deegaanka ee degmada Cilbuur waxaa qayb ka tahay dowlanka dawladda federaalka ay ku doonaysay inay ku xoreeyso goobaha fiisinka ay ku leeyihiin xubnaha ka dhalinyarada Al-Shabaab markaas lagu qabanayo deegaankaasi hawlihii fiisinka ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab waxana Muusamareeb iyo goobaha kale ee galmada ka tirsan weyn oo socda gobolka dawladda dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu qabanayo deegaanada gacanta ku hayaan looga saarayo waxana ciidamada xoogga dalka ay ku sii shaqeeyaan dhowr goobood oo ka tirsan gobolka gaar ahaan meesha leela Galcad iyo sidoo kale dhowr goobada kale oo leeyahay kooxasi ay meel u dhow isku yimid isla markaana ciidamada xoogga dalka oo galay kooxas karan ay ka wado la sheegay inta tirahan ciidankaasi leeyihiin laakiin waxa la sheegay in ay yihiin ciidamada tiro badan oo duulankaasi ku filan isla markaana qorshe yahay inay tagaan dhowr goobada fariisana oo ah kooxdaasi isla markaana lagu doonayo in ay ku galaan fariisiga Al-Shabaab oo baxay goobaha kale ee ka tirsan gobolka Duulina ay ku sugan yihiin kooxdaasi Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaane sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen